kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunidaad ka joogtaan kusoo dhawaada masuusalka diintii jacaylka ood ah laba halkan aad oga barateen kanaalkeena Kamil Drama, halkii aan ku joojinaa iyan kasii ambaqaadaynaa anagoo qorsheyna uu yahay weli sidiisii oo ahaa in 10 xalqo aan soo gudbino. Muuqaalkii hore waxaan kusoo gudbinay 10 xalqadood, waxaana ku joojinay xalqada 106aad. Haddaba maantana waxaan muuqaalkan ku falanqaynaynaa 10 xalqadood anagoo ku joojin doonna xalqada 107aad. Xalqada 106aad waxay ka bilaabanaysaa sidaan wada ogeyn. Gabadhii Jasmin ahayd waxay qorsheynaysay inay guriga ka saarto Tejo, waxayna qolkii Tejo gelisay bahal dhintay sida dooli ama jir oy ku qarisay, dadkii oo dhanna way waayeen. Haddaba Tejo waxaa la siinayay qol kaleeto dharkiisa gabadasho, dhar fiicanna ay xirato maadaama inay baxda isku diyaariso. Qoyskiina waxay dhahayaan qolkaada marka lagu hagaajiyo waad soo laaban doontaa, iidana waayaha iyo dhaysaan. Laakiin Tejo dareen baa ku dhashan oo dareen baa ku jira oo ah in Jasmin waxaan oo dhan ay ka dambayso. Tejo gaariga markay sii saaranta ay yarantoodii soo xusuusanaysaa markii uu uga sheekeynayay nin aabahooda uu dhahay nin baa gurigii iibsan rabay, hadda ka hor ninkiina gurigii uu rabay dad kale ku jiray. Markaas ayuu jiir ama doole dhintay gurigii u dhexgeliyey, dadkiina ur awgiis ayay gurigii kaga soo celareen, sidii ayaana ninkii guriga looga iibiyey. Sheekadaasna Jasmin way jeclaatay iidoo yar. Jasmin sheekadaas ayay dhaqangelisay iidoo weyn. Tejona sheekadaas oo kale oo la dhaqantay sidaasi qolka uga saaroosa guriga oo dhan. Tejoog darawalka iyo laadlaysa oo xilida dib inoo celi. Gabadhii Jasmin ahayd waxay u malaysaa Tejo inay baxdo, aad bay u farxaysaa. Qolkii Tejo intii gasho ayay kasoo saaraysaa bahalkii ay meesha ku qarisay, laakiin Tejo ayay ku qabanayso. Jasmin way naxaysaa, waxilada walaashii adimiya waan ku caawinay, bahalkii aad weysiin aniga soo bixiyey, soo uma jiidid waakana intuu ku jiray. Tejo gacantay soo qabanaysa Jasmin, dadka hortooda ayay keenaysaa. Waxilada qiyaanadeeda bal ila arka, halkaasay Jasmin xaqiiqadeeda soo saaraysaa. Jasmin inkiraad ayay bilaabaysaa, waxilada aniga ma samaynin. Tejo waxilada adiga samay, runta sheeg, waxaan oo dhan waxaad u samaysay inaad aniga guriga iga ceyrisid, qolkana iga saartid sooma ahan. Jasmin way isdifaaceysaa, waxay leedahay hawaanba aniga ma samaynin. Dadkii gurigao dhan iida ayaa markaas la eedeynaya, waxaana lahay Tejo beenley ma ahan, haddeeba kugu qabatay indhaheeda kuga aragtay iida ayaan rumaysanaynaa. Odayga bahagu horeeyay sidaas ayuu dhahayan. Ninkii Fatiixa ayaa meesha imaanaya, waxay leedahay Jasmin i aamin Fatiixo, aniga sidan ma samaynin. Halkaasi markii Tejo iyo Jasmin ku marmaayaan, waxaana leedahay adiga Tejo anigaad ii eedeynaysa, adiga halkan maxaad ka samaynaysaa? Markuu uga horeyso waa lagu furay, maxaad gurigan ka qabanaysaa? Maad isaga tegtid? Markaasi waxaa leedahay Tejo way bay caroonaysaa, waxaa leedahay furinkaas waxaan u ogolaaday, sabab ayaan u ogolaaday, laakiin adiga sababtaas ma fahmi kartid. Laakiin halaan waxay ka dambeeyey dulqaadka iyaad iga dhameysay inaad guriga iga saartida, waxaan oo dhan u samaysay soo ma ahan, aniga ayaa dulqaadkayga cabiraysaan. Laakiin aniga hadir waxaan samayn laha garanay. Ay bixisa warqadii furinkay soo qaadisaan, dadka hortooda ay ku jexjeexisaa Tejo, waxaana leedahay maanta wixii liga dambeeyey maba aqbalay wax furin ah. Gurigana igama seeri kartid, qolkaygana igama bixin kartid, bal waxaad awoodid ituskaali. Gabadhii Jasmin ahayd way yaabaysa arrinkaas intii iska ilowda iyo Fatiix baryaysa, waxay leedahay ii aamin aniga arrinkan ma samaynin. Sidoo kaleetana jiirka ama doolaga ma gelinin qolka Tejo. Fatiix wuxuu meesha kasoo wadayay gabadhii Jasmin ahayd qolka iyuu keenayo, oo Fatiix aad buu markan u murgaysan yahay, wuxuu la yaaban yahay waxa dhacay. Waxay leedahay aniga ii aamin gabadhii Tejo ahayd qoyska ayaa garabkeedii taagan, qoyskana waxay la yaabeen qiyaanada Jasmin. Waxaana wacad ku marayn markan inay Jasmin qiyaanadeeda soo saaraan, Fatiixna ay tusaan gabadhan waxay tahay. Ayeyadii iyo dhammaan way u wada heshiiyeen. Waxaa dhacaysa markaasi in guriga lagu ballamiyo Fatiix saaxiibadiisi lama filan ah. Fatiix saaxiibadiisi markii guriga lagu ballamiyo wuu la yaabaya, markuu arko kadib uu soo dhaweynaya saaxiibadiisi. Jasmin iyadana waxaa leedahay Tejo ayaa waxaan oo dhan ka dambayso. Fatiix wuxuu la kulmayaa ninkii iibinayay shabaqii lagu qabanayay dooliga ama jirka, wuxuu dhahayaa adiga intaad imaatay shalay waxaa laga iibiyey dooli dhintay ama jiir dhintay, yaaway qofka lacagta ku siiyey? Wuxuu tilmaamayaa inay Tejo tahay qoftaasi. Jasmin ayaana ka dambeysa oo ninka sidaas dheh Fatiix sidaas ku dhahday. Haddaba Fatiix wuxuu la yaabayaa ninkan, wuxuu u sheegay ii Tejo inay arrinka samayn karto, isagoo Tejo isweydii dhahayna
oo ka gaabsanaya sawtoo ah tijo xilligaas waxa la joogta ayeydii guriga ayuuna isaga buuq ka ilaalinayay maadaama ay xanuunsan tahay. Saaxiibadiis ayaa salaama filan ku imaanayaan. Ayeydii guriga waxay markan rabtaa inay kashifto Jasmine waxa ay tahay, maadaama Jasmine aysan garanayn sida cuntada loo kariyo. Waxaa lagu amrayay inay cunto soo sameyso. Jasmine way yaabaysaa, waxa la cunto kariyo ma aqaanay, maxdadkana waxa ay ugu dirayaan sheekh iyo cunto soo samey baa leeyahay, sida sambuus iyo waxyaabaha adiga cuntooyinka fudfudud ee dadka la siiyo. Kadibna hawshii ayay gudagelaysaa. Tejo way ogtahay inaysan Jasmine waxaan garanaynin, waxay isku daysaa inay iyada sameyso, laakiin waa laga hor istaagaya. Waxa la leeyahay Jasmine wax badan ayay ku dhibtay maanta, runteeda ha la ogaado. Fatiixna ha arkay ka dhexbax arrinkan. Fatiix saaxiibadiis ayuu la sheekaysanayaa. Jasmine cuntadii ayay soo samaysay, laakiin cusbo iyo basbaas ayay kasoo buuxisay. Saaxiibadiis way cunayaan, laakiinse way is adkeynayaan oo waxba ceyb ah kama sheegayaan cuntadii. Wuxuu dhadhaminayay ninkii Fatiix ah, isagana uu dhoola cadeynaya, hoosta ayuu ka gubanaya. Wuxuu isdhahayaa, talo cuntadan ay Jasmine samaysay eebbihii iyo saaxiibadiisna waa kuwa hadir soo galay, talo iyagana ma amiyo cuntadan la siiyaan. Odaygii ayaaba saaxiibadiis soo gelinaya, kadibna sheekh iyo cuntadii ayuu kusoo dhameynaya. Jasmine way u keenaysaa cuntadii, laakiin cuntadii waxay soo bedeshay gabadhii Tejo ahayd. Waayo Tejo waxay aragtay odayga oo saaxiibadii soo galayaan, waxaana ka baqday in odayga sharafkiisii dhulka lala galo. Sida awgeed ayay kushiinka gashay. Xilli Jasmine ay telefoonka ku hadlaysay ayay Tejo kushiinka gashay. Cuntadii way bedeshay, cunto nadiif ayay u samaysay. Odaygii iyo saaxiibadiis cuntadii ayay cuneen. Markay baxaan kadib ayay Jasmine waxay u malaysay inay cuntadeedii la ammaanayo. Odaygii ayay leedahay, mii ammaanaysid miyaan, abaalmarin mi isiinaysid miyaan. Saaxiibada cuntadeedii way ammaaneen. Markaas ayaydii guriga ka shafayso waxay leedahay, adiga ma xashoonaysid miyaan. Tejo ayaa cuntada bedeshay, cuntadii qashka ahayd aada samaysay. Fatiix iyo saaxiibadiis ayaa cuneen. Fatiixna uu markhaati ayuu ka yahay, cuntada foosha xun aada samaysay, laakiin Tejo ayaa gurigan sharafkiisii badbaadisay. Adigana wali waad sii hadlaysaa miyaan. Gabadhii way yaabaysaa, Jasmine ahayn qolkeedii ku carareysa way ooyneysaa. Fatiix ayaa sasabaya, wuxuu dhahay cuntadaada haddii aad cunto karin garanaynin wax dhiba ma lahan, isdaji tartiib, aniga garabkaada mar walba taagan. Waxaa leedahay Tejo ayaa waxna dhan samaynaysoo dareemi kartaa. Waxay doonaysaa aniga sharafkayga inay dhulka la gasho, dadka dhan igu dirto, adigana ay ku tusto inaan kuu qalmin. Laakiin Tejo adiga ma fahamsanid, waxna dhan ayay samaynaysaa haddii igu talagasho kushiinka iyo igu caawin kartay. Ma ahayn inay aniga idabamarto, iyada leh in la ammaano si ay ugu talagasho ayay waxaanoo dhan u samaysay. Wuxuu dhahay maxay waxaanoo dhan u samayn kartaa. Waxaa leedahay warqadii furinka way jijeexday, ninkana idaa lacag siisay oo jiirka guriga gelisay si markaas aniga ay dadka igu ceebayso. Wuxuu dhahay maxay tahay sababta waxaasoo dhan ay u samaynayso Tejo. Waxay leedahay sababta way ku jeceshahay, waxay doonaysaa inay kusoo ceshato, sababtaas ayay u samaynaysaa, laakiin adiga ma fahamsanid. Fatiix arrinkaas ayuu ka fikirayaa. Wuxuu isleeyahay waxaa macquula Jasmine hadalkeeda inuu run yahay. Kadibna wuxuu baxayaa, wuxuu ku qabsanayaa Tejo. Wuxuu leeyahay adiga maxaa ikaa daba dhigay, maxaa aniga iyo Jasmine nolosheena noogu dhaafay la'aday, maxaa gurigan ku joojiyey, sababtaad furaqdaa furinka u jajaxda maxay tahay, waad ijeceshahay miyaan, waxaad doonaysaa inaad isoo ceshatid. Hadalladaas ayuu ku dhahayaa. Waxaa leedahay waad waalatay, adigoona maxaad isku malaysay, adiga jacaylkayga uma qalintid, laakiin waxaanoo dhan waxaan u sameynayaa inaan ku tuso in Jasmine aysan kuu qalmin. Jasmine inay tahay qof xun oo danaysata ah, sidoo kaletan aan ku tuso inaad ka qoomamaysid qaladka ugu weyna noloshaadii aad gashay inay Jasmine tahay, inaad aamintid ood markaasi xaaskaada iida ka dooratid. Inaan ku tuso ayaan rabaa, waxaan dhan iida sidaas ayaan u samaynayaa. Ee aniga jacaylkuuma qabi, socoyleyda qolkayga iga bax. Ninkii Fatiixa uu soo baxaan, gabadhii Jasmine ee Tejo ahayd way ooyneysaa. Waxaan ka fikiraysaa hadaladii Fatiix. Markaasi waxaa imaanaya Buso oo soo booqanaysa, miran ayay soo direyso. Waxay leedahay ord soo fiiri, Tejo waan ka murugaysanay waxay ku dhacay, bal soo fiiri. Buso markuu guriga imaado waa Fatiix saaxiibkiisay, wuxuu la kulmayaa Tejo. Waxaana dhahayaa waan ka xumayay waxay kugu dhacay, adigoo wax walba kugu dhacay, misena Fatiix si fiican u daryeeshay, sidoo kaletan isaga jecel, qoyskiisana waad jeceshay, isagana waad jeceshay, ayuu haddana waxaan kugu sameynayaa, haddana gurigii ayaad weli kula nooshay, adigoo indhahaadu ku arkay. Sidoo markaasi Jasmine dhinac hadba dhinaca ula socdo, waxaan dhan ayaad maraysaa dhibkan, haddana waad dulqaadanaysaa, way ooneysaa, isagana uu susabaya. Dhinac kaletana ninkii Fatiix ah wuxuu qorsheynayay inuu gabdha Jasmine ka farxiyo. Ubax iyo fiyoori iyo waxyaaba ayuu u dalbay, guriga uu ku sharaxay. Si lama filaan wuxuu arkayaa Tejo oo ku dhegan ninkii saaxiibkiisii Fatiix saaxiibkiisii Buso, isagoo gabadhii Tejo oo ku dhegan ayuu arkayaa. Horeyna wuu ku shakisanaa labadood inuu xiriir ka dhexeen. Arrinkaas sidaas kuma ekeen. Fatiix hooyadiis xitaa way arkaysaa. Waxaana leedahay wiilkayga Fatiixow, maanta waan ku aaminay,
هاد دكار وحتري لبدن حرير أيه كده حي لكن ما تندي كان كأركا دوا بوزو إيس قبل يتجو هاد نفتر كذا وحي أركاين إن لداوناي مركزي كلفو جانايا أو قبل يتجو هاد وكفو قيا هل كاسا قيلك بلا بنيسو فتيح وحوكو قيلنا يساحب كيس تجون وكو قيلنا يوحو دهيا هادير ما إنكر كرتا حرير كي أتقر قرني سين دات كورون تو أشيغا ديقا واحد يعشا دات كسرتود إنا تسو سرتي تسو ماهن ما انت سرتاد دي فدي تالا dad ka hortooda ka sheeg wax walba in labadiina oo xiriir idin ka dhaxay dadkii oo dhan ayay isku soo baxay fatiix hoydiis ayay garab taagan waxa la deen dhigan wax walba ku arkay fatiix wuxuu dhahayaa dadkan kale toban wad in dhisri karto laakiin si anigii hoydii maanta wax walba kuugu qabanay tejo runta sheeg tejo waxa la waxan qariimay shimayalan wan murugaysana wan ooynay isagana uu i dejinay waana walaalkii waana saaxiibkii wax kaleetoona ka dhexay malahan buuso naftirkiisa sidaas ayuu sheegay fatiix laakiin wuu diiday wuxuu leeyahay waan barunta sheeg qoyskii oo dhan way yaaban yihiin waxa guriga salaamay filan imaanayso gabadhii simran ahayd oo la dhalatay fatiix waxaana leedahay fatiix u geeda aniga runta kuu sheegay dadkii oo dhan way naxayeen markay simran arkaan simran way soo galaysaa waxay dhahaysaa aniga ma doonayn inaan kidiskan ku imaado laakiin tejo darteed ayaan u imaaday simran hooyadeed ayaa qabanaysa waxleedii gabadhiidii ma nooleed ma soo noqotay maanta waan faraxsanahay hab ayay siinaysaa gabadheed waxleedii waan fiicnaa aniga hooyo waxaa la weydiinayay fatiix wuxuu dhahayaa mahadir ayadiindii ku soo laabatay maxaad iigu sheegay weys aniga ku soo doon lahaa ila boorka waxa leedahay 3 sano ayaan hindii jooga mar hore ayaan kanada ii dibadda ka imaaday waa la naxayaa waxa leeyahay 3 sano hindii ku nooleed anagana nooma adan imaanin maxaa dhacay waxa leedahay buusuga aad iidiinaysid saaxiibkaada muddo 3 sano garab ayuu isii aniga nolosha ku dhibaataysan ninkii aan raacay wuu i xumeeyey isagoo i xumeeyey waxaa markaasi garab istaagay buuso shaqa ayuu isii meel aan dega ayuu isii sidoo kaleetan aad buu ii wanaajiyey waxaan intan dhan idinkuga imaan waayey in aadan ii aqbalin ayaan oga iyo juxmadiidan idinka qarinay sidaasaa noloshiida u maareynay sidoo kaleetana tejo garab ayay isiisay sidoo kale waxay igu dhiirigelinaysay in markaasi aan runta u sheego qoyskoo dhan aan istuso iida aya mar walba igu dhiirigelinaysay laakiin aniga waan ka diidanaa balse fatiixow qalad weyn ayaad samaysay tejo waad qiyantay haddana wax aysan samayn ayaad ku eedeynaysaa ninkii aniga garabka isiiyey ayaa tejo dusha u saarinaysa oo labadooda xiriir ayaa ka dhexay ayaa tiri wax fiican ma aadan samayn ayaa dhisay aad bay u canaananaysaa ma ogtahay tejo iyo ninkan xiriirka ka dhexay oo xiriirka ka dhexay aniga iyo amrig oo kaleeto walaalo wey anigii amrig sidaan walaalo u nahay ayay buuso iyo tejo walaal u yihiin dumaashi ahaan xitaa uma qiimeeye walaashiis isaga la dhalatay oo kale ayuu u qiimeeyaa adigana wax xun ayaad dhexdooda ka sawirtay gacantii qabsanaysaa buuso waxa leedahay anigii buuso waan isjecelnahay garab ayuu isiiyey aniga waan jeclaaday isagana wuu ijeclaaday xiriirkeena aqbala ama diida odaygo gabadhan uuba waa caraysna wuxuu dhahayay markii horena xanaaqii iyo xumaantii aad samaysalay haddana samaynaysaan marka hooydaa waxaan ku amrayaa inay gurigan kaa saarto ord iska tago leeyahay ilaa hadda aniga gabadhiidii inaad tahay kuma aqoonsani agtiidana mar hore ayaad ka dhimatay fatiixu wuxuu dhahayaa aniga qoyskaada wax walboo naga qarisay dadkan ayaad qoyskaada ka dhigatamiyaa tejo iyo saaxiibkiis ayuu kala jeedaa wuxuu dhahay labadooda ayaad qoyskaada ka dhigatamiyaa aniga runta waad naga qarisay markaasu waxay leedahay simran adiga uma qalintidba in wax lagu sheegto sababtoo qiyaanoola ayaa tahay xaaskaadad qiyantay ood xumaysay haddana wax aysan samayn ayaad ku eedeynaysaa ceebtaadaas ku hadlin bay dhahaysaa fatiix ugu dambeyna odaygii wuu ceyrinayay gabadhii samran ahayd wuxuu dhahay gurigiigu kuguma soo dhoweynayo adigii ninkanba waad bixi kartaan xitaa walaalka fatiixu gurigana duura buu ka tegi karaan laakiin gabadha uu watay jismiina ha iga wado wejigeeda waan nacay tejo keliya ayaa iila joogaysa u dhahaya markaas tejo waxay isku dayaysa inay celiso laakiin waa laga diidayaa simran hooyadeed way ooynaysaa waxay leedahay gabadheedii intaanoosan iga maqnayd hadday ii soo laabata ahay ha iga dirin simran waxay dhiisa gurigan ma joogay aniga markii hadduu aabihii raalli ka ahayn ninkan aniga ninkayga oo jecelkaygana waan kaxaysanaya intan waxaan u imaaday tejo inaan caddeeyo inay dambi laheyn oy gabar nadiifa tahay wax walbana aniga darteeda igu qarisay anigeena ballan iga qaadi inaysan cidna u sheegin hadeerna waa baxay simran way baxaysaa hooyadeed ayay ka dabagalayso laakiin hooy isdeji bay leedahay tejo ayaan kaaga tagay anigana waan kulmi doonaa laakiin gurigan kuma soo noqonay tejo
بلن أي كقادي صدق ذا وحل ذا وبلن سمرن أني جسوع علينا لكن وقت إسي أذي جوح رهيان تجوان كان يتجبي أنت أنا أدنى محد إيك قرسي تجو وحل ذا رنت إن أنا قري وانكو قصبنا لنا عقله تنو حي هست بلن كقادي صدق ذا إن سمرن سوع علين دانتو نك فتيح جوري قل كيس أيو كل بنايا جسمين وحل ذا محد أحد لا ذاي إلا هدود أمسون تجو سدنا أدنى أي سميسي قيس كي وحل بك قرسي إسجنا وسوء مسي إذا جذو سوء جلي وحل ذا تجو قلد إيهن كجلي هذه سدين وجي وصية سدين ده ظهر تاض أتكان ويا إذا وحسن سمين أين كن نبي وانك شكي أد إهد أيه وجحمي وانك قام منا يا حريرك حما أوك جشكي سحب كيس يتجو وقدام بين تجو أي عفيس قد البنا يحل إسكي عفي قلد أين كجلي وحس أين صورتي وحل إذا هي أذى جو وح أتمني سد ما بكو حساب سنة قلد والبود إسك سميسان محن كي عفية محن سك عفينين بيل إذا يعني وحل إذا متنا كي عفية مسأينا أنا جي إجتك تو جسمين أذى جر عديمي كي عفية قلدات كذو بدين ليد متكين كي عفية ويكذ قيسا لين عكلي تتجو وحي قوان سنيسان هو الشيء دي إنيسي وضطو شاقذ قريقا إيش شاقذ حفيسكا لين عكلي تاني جسمين وحي لترتميسا تتجو وحي قوان سنيسان شاقذ حفيسكا نيكا لقبتو نيكا فتيحا سيدا أوغي دي أي وحلقو أمر يتجو إني قد ظهرو وقسي قادة نيكا فتيحا أساقن حفيسكي سيجوغا فتيحا وحل هذا شي جسمين وحل إذا شاقذ حفيسكا كالقبنا يا وح وحقنا ما قمن كتتو حل إذا تجو لما قمن كرت أني جن للعيقا أن استجابي وصول دوبينا يا سيدي أيو حفيسك إكلا شقينيسا تجو مرك إما تويا بس جسمين أو ماشي جوكتو فريه ماشي وفو أفرمي ويو حل إذا أني جاب الدلي إيه قد ذكين أنت صوت إجمان توحي كدام بينا أني كأيا أني كان الله شقينا هذيك جورجي إسك جوك أنت وبوسكا جما بنانو وحل إذا هاي أما تقرير كقصاري سوت مشان مالقاش بدن أيا لقو سمي أذيقنا هولان متقانيد أحل إذا جسمين هوش اسكبح أنيقا قبن كروح البا نين با إيمانا يورقد أيو كيني عسو مادا معنى انفتيح إنو حفل داسك سوقي بقلو أول مرن لقو بحناي كدبنا جسمين هوي صحيح حيسا وفتيح وك سوقي بقلي أو كليتا جسمين قرقي إيمانيسا دي قويسكي وي وحي وهم بلينا ينفتيح مادام أول مرن لقو دوسين ربا حفل دانا ويسير كوك سوقي بقلي مشان لقو أمان يسجي حسكي سنة لغة عسومي قويس كولن أهد به مركن جسمين أغو فرحيسان لكن وحل سوي ديني ما جسمين أيو كحيسان دونا مس تيجو أو حسكي سأن ما تام تيجو إيسا إجاح جاح دي ورقدي فورينك وقدام بين أضي دادكي لون وحيسكو قراعين إنو مركاسي كحيو قبطن تيجو أما دام حسكي سرسمي قيتاي تيجو وحل إذا أنا قمو بحي حفل داس قويس كدرتوض أيان أهري وهي دادك بنانك مؤغا إن أنا أديك أنس جعلنا هاي تجو إن دولي قبتد أو ولي حاس كذا تأجج عشاء إن أمسي ورق ورقدي فرن كانوا ججحدي سدى أوجد إذا بح إذا هري وض ب ليس أنا كم بحاي قرشك لي وضت الجسمين وحدون ستجو إن حقك عيبي ستو تذكر إن إيه أوجدا إذا إن تهاي حاس كفتيح سدى أوجدي إن حفل دي يلسكو ديرنايان وحبي قرني سأو ذي قالها الله قتل قال إن وزيرك مش إيمانه لسيه تذكر أنا مركب بحان إن تيجون إيه بحدة أو حفلة دي لبضة تقوم إن إيه لانا قرشي ديكت مركة جسمين ساحبت إسويتي أيا نقرب سي نيسو أو قرشاسي كو عاوي نيسو مركة واحد لعيسو إن جسمين إيه ماشي إماتو إيه دو كمار مرسيو نيسو أبا ألابتن أيا تسو إلو بدي أدوسير كسين لهيد ألابتي أيا أضيقو أوكي نيسا وحلقنا أيا دروالك أيا للي قوضان هوري أود لكن وحل إذا هاي ساحلت إسويتي أيا لكل ما يسوي حل إذا ساحبتي مددير كدب وان لكل ما حفل دان كل ما إهما بحيسو كتبنا جسمين وحي قويس كوشي جيسان إنسان كامير ذا أركي دونين داد كمرتي دان إيسان أركي دونين إن ميش مسرحة أبال مرين تلوغو بحنا يقداشي إيسان إيكو لومن دونتو سيدي أيا لساق دافيا جسمين إني ميش جوكتو قبل دي تجو إهد أيا قل لغو حرايان با أدي قدريو وحانا كدام بيان جسمين إي تجو تجونو جسمين إيو حاك الدنبيان إسويتي ساحبتي ده إسويتي أيانا ننك إذي جيسي تجو أيا ألاب قدها اللوغو دري كدبنا قل أيا اللوغو حري تجو ميلي كصوبح ده مالهان أحفله مسرح وحا اللوغو يرياني كي فتيحهان والمرين اللوغو سيناي كدبنا وزيركي أيا دلبنا يوحو دهايا فتيح حاسكي سال وناجي ده اللي إيشيغي مانتين اللوغو الماربا نكي كورانا أها وهاد كور إسكو إركاي فتيح إي جسمين أونا مالينا إي جسمين إنا التهي فتيح حاسكي سي أيا ميش الجوغو وحو أركيا
إذا أو عد جسم أي أو عد صوته سكم كمجرين مرتد مش اللوج وعي كدبنا وح أرك جسم أو مش تاجن وح لا ينك هذا كو وعي مسرح الجيجير يا صباح وحل ذمي وحشونا يمبحي وسوج ذي مشي أي مركز لصوص ريام جودي جسم إهد دين عقلتنا تيجو مش أي الباب كسو جبنيسي نبي أرك سي قفر بلي ذي نك أي كفر أي تيجو يسو أرد سي إلى المسرح اللوج يري ذي أجد مركي مسرح صوف وش سلم فلانا وحي أركيسان فتح جسم أو مسرح يسارن تدكي ودن وحي املينا يفتح جسم نيني حسكيس انين لكن حسكيس رسمي قامر كي ماشي صوف وشي اهد بالله وضن نحية وحلي هاي تنياوهي وحال اوغانا يا جسم اني دماشي ديستاهي رحاسكيس رسمي قان ايتاهي فإن جس تجو وزيركي اهد بو مركز او يحيا حيا وحكو قيلنا يا فتح بيسا جيجي انتو ماشو اوليقو كدقاقايا فتيح ابيسو حوك الدبقالة يا وزيركي وحولي امقل وزيركو حولي محان مقلان قويس كذا يتحكمين لأذاي ويل كذا وحان ايو سمينايا حاس كيسي اسوغو حاس لأن ايو هدان حاس كيسي ولا شيسي قبط دلالتي ايان حاس كيسي ايو حدان حرير هوسل اللي ياي وحاسيو عيب سيدا اوغي دي ايان حس بيجي ان كتر سنيد بوس كمي هلي دونتيد او دنك سياسة دقو وضيقان وزيركان سيداس ايو كود ذاليا قرقي ايا لابد ايمانيا فتيح واعي ووي اهد بو اوهنايا وضيقي وصي عروضي جسم لكم يفرح سنتهي تجوي اوهنيسي وحي عنا النساء تجو قبل جسم اهد وحلي ذو حنوطن اتسمينيسي بالفيري سيدو كليتن اذيقو حتى هي ان ناك لهيستا صوتو فتيح انيقا حاسكيس رسميقا اذيقان حاس لابد انباد نوقانيسا ارنكاس نعيب وين اي كوكوتهي صوتو حن اتسمينيسي اذيق دان تادلي فيرسانيسا فتيح اي قويسكيس كمي فكريسي عيب تسو غاريسي ديبك سو غاري فتيح وامروغيسي قويسكيس وامروغيسي اهد بي مركان جسمين لو بهدلي مركان هذا لا ايكو بهدلي سكودي تيجو اهد جسمين هذا الذي امد القادنيسا مرايدين تيتكتا اي هذا الذي سو حسوسانيسا ومرايد اسكو فيري اي لردهي واحد اسكت لحركيسا ون واحد تهي in markaasi aniga ay dunigo dhan ii aqoonsan yihiin inaan ahay fatiix xaaskiisa adigana oo jasmin ahna xasan labaad ama nag labaad leh lagu aqoonsanayo aad bay markaas hadalkaas uu gabay gabadhii jasmin ahayn hadalkaas awgiis fatiix ayay markaasi ku qarbixaysa waxa leedahay maanta laba mid wey ama aniga iyo gurigan joogay ama tejo fatiix uu soo baxay qoyskiisa oo iimaanaya wuxuu leeyahay maxaa qaldan qoyska ayuu isku dayay inuu la hadlo laakiin cidda jaglo dad jalo qosinis male wuxu dhahay fursad isii aan wax walba ku xali hooydiis ayuu ku codsanay waxu leey gabdhantay jo guriga ka dir oon ogeytay jo in qalad aan ka galay laakiin si intinay si joogta xal ma ahan ga hooydiis aqway ka aqbalaysa tejo ayay la hadlaysa waxa leey gabdhidii intii sagatag fadlan wad u jeeda dibki inuu ka sii daray laakiin si xaq hor istaagay odagii wuxu dhahayay een fatiix aniga dhalawan ogeh laakiin tejoon oo gabadhiido oo kalaan ka soo qaada dug qof gurigan ka tagayo jismin ayaa ka tagaysa fatiix duur dadu doona jismin harac ama hadii raisagay u taala dhinaca kale tan hooyadana waxay ku codsatay een tejo hooyadii ayaa beed ayay la hadashay gabadhiina wata ayay tiri odayga uu diiday een tejo hooyadna way aqbashay inay wadato isku day laakiin odayga ayaa diiday oo kor istaagay hadaba tejo naftirkeed inay baxdo isku day laakiin odayga naftirkiisa ayaa celiyay hadaba waxa dhacayso in fatiix uu gabadh tejo la hadlo waxa leeda aniga xiiso uma qabo inaan gurigaada joogo xiriirkana aan aqbalo aabaha dartiis ayaan wax walba u sameynayay moog mar hore ayaan bixilay hadaba waxaa dhacaysa iyadoo sheekada sidaas ay tahay ayaa magaaladii ay u soo bixisay gabadhii jasmine ahayd habl dadkii u dhan magaalada ayaa lagu faafiyey warkii wasiirkii iyo xafladda waxay ka dhacay kadibna hablo badan ayaa soo weerareen gabadhii jasmine ahayd oo wajiga inay ka madoobayeen ugu talgaleen inay ceebistaan maadaama la dhahay ood ceebowday walaasha ayaa ninka u daba martay kadibna gabadhii tejood ayaa ka badbaadinayso dadkii soo weeraray jasmine wajiga ayaa laga madoobayey guriga markuu imaado fatiix arrinkii arko aad buu u murugoonayeen gabadhii jasmine ahayd ayuu gacanta ku dhagayeen qoyskiisu la hadlay wuxuu leeyahay maanta waa laba mid ama tejo ayaa bixiso ama aniga ayaa jasmine wadanay sawto aniga gurigan waan ka dhashtay xaq baan ku leeyahay qaladna ma lahan jasmine haddii aniga ijeclaata anigana waan jeclahay maxaa aniga xaqiigii intayd kulumiseen odayga wuxuu dhahayaa tejo ma bixiso jasmine ayaa bixisa adigana haddaad doontid raac kadibna oday gabadh ninkii fatiix ahaa wuxuu wadanayay gabadhii jasmine ahayd guriga way ka tageen meel kaley degayeen guri wasaq badan waxaa leedahay lacag ayaad leedahay gurigan wasaqda la soo dejisay maxay tahay gurigii kaale ila samey uu la sameynaya wuxuu leeyahay ii dulqaado hal isbuuc kadib wax walba waan xalinayaa
lacagti aabihin inaan isticmaalo ma doonay, kadibna iyagoo cunto wada cunayaan ayaa duqdii Fatiix dhashay aad bay u murugoonaysaa, wax inay cuntana weydiiday. Kadibna Tejo waxay wacad ku martay inay Fatiix raadiso gurigana kusoo celiso, sidii ayaa lagu radinayaa. Dhinaca kale Fatiix aabihiis waa la eedeynayaa inuu wiilka guriga ka diray, horeyna Simran u diray, wuxuu dhahayaa wax qofkii baxay waxba igama gelin, aniga Tejo ayaa ii daran oo dhib marayso. Tejo sidii u raadinaysa ninkii Fatiixa way la kulmaysaa, kadibna waxay leedahay guriga kusoo laabo, maxaa halkan ku keena ayuu dhahay Jasmin naftirkeeda way caroonaysaa. Jasmin dhinac albaabka kale istaagaysa, niman bay la hadlaysay ninkii guriga ka kireeyey, waxa dhahaysa gurigan wasaq waay, wuxuu dhahay haddii gurigan aadan rabin hotel 5 star ah kareyso. Kadibna boolis ayaa la arkay, waa lakala ordayaa, ilan meeshu waa meel xun, waana meel yacni nin iyo naag aan isqabin ay ku kulmaan, sidoo kale tana faaxisho ay ku sameeyaan. Haddaba gabadhii Jasmine way carareysaa, booliskiina waxay ku qaldamayaan. Fatiix iyo Tejo aqalkii ku jiran lagu arkayaa, iyagii ayaa la xirayaa, waxna dhahayaan war nin iyo xaaskiis ayaan nahay, mangalsuudka ama katiinka nikaax aan waa taxitaa fiiri, cid ka dhegeysanaysa ma lahan. Booliskii ayaa saldhig booliska lagu xiray, labadoodii waa la xiray, halkaasay ku xiran yihiin, xabsigana ku jiraan. Gabadhii Jasmine aheyd waxay leedahay xafiiskii waxay imaaneysaa booliskii, waxay leedahay ninkayga halii soo daayay Fatiix weeye. Booliskii way yaabayaan, waxayna dhahayaan ninkan xaaskiisii isaga booliska la xirnay maxay tahay adiga intaad ka imaatay. Halkaas ayuu ku dhamaatay. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.